garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay diyaarad militari oo sida ciidamo Turki ah sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. ciidamadan oo gaaraya ilaa 500 askari ayaa laba diyaaradood lagu keenay gudaha magaalada Muqdisho waxaana soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka. wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamadan ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo ka soo socda dalka Turkiga kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa 2500 askari. ujeedka ugu weyn ee Ankara u soo daabulaysa ciidamadan ayaa lagu sheegay inay gacan siinayso dawladda federaalka Soomaaliya ayna ka qayb qaadanayso howlgallada xoreynta iyo dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan imaanshaha ciidamadan cusub ee qalabkooda u dhameystiran yahay, balse waxa ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo ay garab istaag u baahan tahay Soomaaliya. horey Turkiga ayaa Soomaaliya u soo gaarsiiyay diyaarado dagaal oo casri ah kuwaas oo haatan qayb ka ah weerarada cirka ee lagula beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab kuwaas oo door weyn ka qaadanaya howlgallada haatan ka socda gudaha dalka. waxaa kale oo Turkigu taageero militari isugu jira tababar iyo qalab siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan ku tirsan xukuumadda Ankara. si kastaba bishii July ee sanadkii hore 2024 baarlamaanka Turkiga ayaa meel mariyay mooshin uu saxiixay madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan taas oo ogolaanaya in ciidamo militari loo diro Soomaaliya muddo 2 sano ah kuwaas oo haatan soo dadgurayntooda ay bilaabatay kadib markii la keenay 500 askari. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo dagaal ah waxaana ay wajahaysaa halista Al-Shabaab oo culays xoogan soo saartay deegaanadii hore looga xoreeyay.